جزاك الله خيرا خير الجزاء داود ليال تفسير كاس وحو سيتو سيدن كي إيمانيي مسجد أبو بكر الصديق أما سيجسكا مقالة نيروبي وحنا سو جيدني الشيخ نشا محمد عبد أمل هذا نوح عن جذا قلينا وحي أنك جارنو سؤالها ما دام وقتك وعريري هاي الشيخ سائل كان حولي هاي وانكو سلامي سلام كدب وحن قبا سكر وحن يستي هدي إجوك عدا سكرت إنا نفرو مالنتي هدي أيضاً إجوك عنا أن سيوة الصون كيجي مركن يدا لبضة صون كي وحمود ميسا بسم الله الرحمن الرحيم جواب تو أمايا صون كا نيدا إنا بري صون تاء ما دن تردد يشكي قلنين إنا صون توات كتلة كشنتة لكن هدنا دنك كلو حد كتلة كشنتة هداد ظروفك وقتي ما دو أتصون كودي ويدا إنا سكافرت مشكلة ماله وعلمي تاهي وكله نبي صلى الله عليه وسلم وكي روحي حجك كبقية إنه دمي استرن وايو كبردي حنونك محوان هاي رسولك صلى الله عليه وسلم كتري حجك أن آذي الربا حنون نوا كبقية محان سمية اشتري طيب نبي كل صلى الله عليه وسلم شرطي لغو وشرطي محوية وحد ليه داهي إلهيو ميشان كو حلالو بيو وماشا عاد يروح بستو ماشا يعني وحوى حنونك يقول له أما حجك ليجي جهر استاجو أما ظروف تاسي يقول تماده هل كاسن كحلا لو بيا حجك عماشي سيك جب حياة مركز شرط قاعد يجيبه النبي صلى الله عليه وسلم مركزي روحوا هدون يودي هدوس النيوني بواسكوميت كل هذه مالنتي ظروفتي أتكو عافي ما أت كو أفوري له هذا كو قط تماده هنا ضروري إنه يستي لازم هو أتكو أفوري هذا صنك يودي كري ويدو ودت سكرت قبو كلا ده سكرت كارد عدو أما كوك عدو كلا وظهاليس ترينتو واتسكا فوري كرتا نيادة سوري سهبين كاتون يونيسو لكن وين يتهي نياد قوانو بريوا سومي أما تن هدو حنوك يوك عوا أفوري يا مشكلة ملي حدي ما ملي ونياد محوا هاي هدي الله تما دنا وأوكي هذا سكدي سنة دي ملي نعم جزاك الله خيرا سائل كان كالحولية هاي شيخنا بشا رمضان وبشا قرآن كإن بدل الأخريو dad kan ay khatimaan marka miyey soo arortay mar walba oo quraanka la khatimo in la duceysto hadiis marfuuca ma jiro hadiis nabi ka soo sallallahu alayhi wasallam oo dhahay quraanka marka dhameystaan duceysta ma jiro laakiin aathar ba salaf ka sugan aad u farabadan oo tilmaamaysa quraanka markay dhameeyaan inay duceysan jireen marka way fiican tahay amaasha khayrka marka aad sameysan gadaasheeda ducadu waa mashruuc marka واحد يوم ملأ إن لا دعائسته ولو إن لازمه أو سيدي شيء لازم أو شرع عضو أمرته أو كله إن اللو لازمين بافي عن إن مرنا دعائسته مرنا تسكديش نعم جزاك الله خيرا سائل كان كله حولي هاي الشيخ إلهي هاكو بركيو وحن كوي دينا يا أنا صومن أيان قبر عتك هذا دقيستي كدب درين كيجي أيا كعي أو بيه سيدي بيجي مادين marka soonkayga sida ma ku jabaya fiirada iyo dhageysiga xeelaha noocaas oo kala hadii ruuxa ku talagal aan shahwada uga timaado soonku ma jabayo laakiin haduu ruuxu ku talagalo asbaabti shahwada soo saareysay isaga ficil ahaan uu sameeyo sidaana shahwadu kaga timaado culimada jamaahiirtoodu waxay qabaan soonku waa jabaya laakiin ishaado ku dhacday ama dhagtaado maqashay isla markaana talagal u san jirin markaana sida shahwo kaaga timaado soonku jabi maayo wallahu aalam jazakallahu khayran sheekh waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam hadii aan ku soo koobo allahumma salli ala muhammad miy iga gudaysa inta oo kaliya oo salliga caadiga ah miy noqonayo culimada qaar baa ku sheega in uu salliga siiqada ugu yari ay tahay nabiga loogu sallin karo allahumma salli ala muhammad laakiin markasta oo siqooyinka soo arooray aad isticmaasho way ka sii fiican tahay haddaad kordhiso nabiga aalkiisa iyo saxaabada aad ku tirsatana way ka sii fiican tahay ama allahumma salli ala muhammadin wacala aali muxamed aalka markaa waxaa isla soo gelaya saxaabadiisa iyo qaraabadiisa wallahu aclam jazaakallahu khayran saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaan lacag zako ah siiyey ruux umana sheegin inay zako tahay waxaan ku iri lacagtan ku shaqeyso sanad kadibna soo celi waxaan sida u yeelay inaan ruux kala siiyo
sidaan u iraado sidoo kale. Horta ruux aada zaka siinayso uma baahna inaad tidhaahdo shaygani waa zako. Zakadu waa niyo, inaad niyeysato xoolahani inay yihiin zakadii waajibkeeda xoolahaaga ka go-aysay, kadibna masaakiinta iyo dadka mudan markaad siinayso inaad u sheegto tiraa waa zako uma baahna, waa qodob. Qodobka labaad, sakada miskiinka haddaad siiso isagaa iskale, ma aha wax intaad deymiso aada leedahay soo celi ma aha. Waa sidii dayn oo kale, intaad ugu muujiso ku shaqayso oo soo celi, haddana isagii ka qaado mid kale sii, haddana soo celi. Adiga inaad maamusho maba ahaba, adiga mar alla markaad zakada bixiso masaakiintii iska lahayd bay ku wareegtay, inaad ku maamushona xaq uma lihid, inaad soo celi oo haddana mid kale sii xaq uma lihid. Miskiinka ayaa zakada iska leh, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiiniina wamasaakiin walcaamiliin cali, iyagaa iska leh. Hadday gacantooda gasho tasaruf mutlaqay ku tasarufi karaan, adiguna kuma dabageli kartid, kumana kontrooli, kamana soo celin karaysid. Wallahu aclam. Jazaakallahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay, waxaa la igu sheegay inay ugxaantayda daciif yihiin oo aan uur qaadi karin, marka sheekhow gabar kale ugxaantayda ma ka iibsan karaa oo ma liigu beeri karaa? Jawaabtu waa maya. Marba haddaan ukuntaadu aysan qaadi karaynin ilmo, inaad sabirto waaye. ilaahay baa kuu qoray, walacalla inay khayr kuu tahay, alkhayr fi ikhtaarahu llah, wixii ilaahay kuu dooray baa khayr ku jiraa. Madhalaysnimada rasmiga ah oo aan xalka lahayn, haddii ilaahay uu kaa dhigo tabaaraka watacaala, waa qayb addoommadiisa ka mida ayuu sidaa ka dhigaa. wayajcalu man yashaau caqiiman, ciduu doonuu ilaahay madhalays ka dhigaa. Addoonkaasoo kale marka waxaa la rabaa inuu imtixaanka ilmo la-aantaa ku sabro, oo inaad ilmo hesho waxba laazim maahe, yaani wax ilaahay ibni aadamka jeclaysiiyey wey, laakiin laazim ma aha. aakharadaada iyo ilaahay la kulankiisii inaad janno gashana ilmo inaad yeelato kuma xidhna. Marka iska sabir, yacni daacaadkaaga iyo khayraadkaaga samayso, wixii ilaahay ku siiyana iska hormarto. ama inaad dariiqan marto oo ukun kalaan iibsanaya, ama gabadh kale ukunteeda ama minkeedan kiraysanaya, minka waa la kiraystaa oo weliba waa la kala gataaba, ama ukuntii baan iibsanaya ama kiraysanaya oo saasan ilmo ku helaya, culimmadu kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay. ilmaha saa ku dhashana adigu ma balhiidba, ilmaha waxaa iska leh islaantii ukunta iska lahayd. haddii islaantaasi ukunta iska leh iyo nin aan qabin biyihiisa laysu geeyo, ninku ma qabo biyaha iska leh, ukuntiina iyadaa leh, laba ruuxoon isqabin baa ukuntoodii iyo biyahoodii laysku tallaalay, ilmaha ka dhalanayaayi waaba ilmo aan sharci ahayn, waaba ilmo aan sharci ahayn. sida waladu zinahoo kaleu la mid yahay, caruurta in yaani zinada ku dhalato oo kaleu la mid yahay, aabba ma leh saasoo, ilaan xarig ma jiro. sidaas daraaddeed gabadhaa waxaan leeyahay iyo inta la midka aba, haddii ilaahay saa idinku qadaray, ku sabraa wixii ilaahay idiin qadaray tabaaraka watacaala. wallahu aclam. Jazaakallahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan maanta waxay leedahay, sheekh, waxaan daahir noqday habeenkii laakiin maanan qubaysanin, sala subaxna maanan tukanin, duhur ka hore ayaan qubaystay laakiin ramadaankii iyo soonkii waxaan soo niyeysay xali aanan daahir ahayn, marka niyadeyda sidaa soonka miyay ku ansaxaysaa? soonku waa sax maadaama habeenkii aad soo niyeyatay caadaduna ay kaa go-day waabirka ka hor, intaan waagu baryin ayay caadadu dhammaatay, waadna soo niyootay markii caadadu go-day. kadib soonkii niyadii habeennimada waa la helay, waagii baa kuu baryay adigoo soonkii niyeysan, caadadiina ayna maalinkaasi ku haynin oo habeennimadii go-day, soonkaasi waa sax. laakiin khaladkay gashay gabadhu waxa weeye, waxay ahayd salaada subax inay u qabaysato salaad subax tukato, leanna salaada subax waxay martay iyadoo caadadiina ka go-day, waqtigii salaaduna soo galay, salaad dhan bay marka dayacday oo meesha ka saartay. salaadaa aada dayacday oo meesha ka baxday oo adoo caadadii kaa go-day ku martay eedan qabaysanin, salaadaa waa lagugu leeyahay soo qalleh, ama soonkaagu waa jiraa waana sax. wallahu aclam. waxaa yeele nabigeenna sal alay wasalam, sida xadiidka Umu Salama iyo Caaisha ay ka warinayaan,
nebigu sal alay wasalam janaabo habeenkii ku dhacdo xaasaskiisa uu la kulmay ayuu waagu u beri jiray isagoon ka qabaysanin, markaasuu soomi jiray oo soonkiisa wadan jiray nebigu sal alay wasalam. saas manaa janaabadu habeennimadii bay dhacday, laakiin qabiiskii baa soo dib dhacay, muusan qabaysanin, waagaa u beri isagoon qabaysanin, soonkiisuu wadan jiray nebigu sal alay wasalam. marka caadaduna waa la mid, haddii habeenkii go'do la soo niyoodo qabiisku uun dib dhaco mushkilo male, waa la soomaya, soonku waa saxaya. nacam. jazaaka allahu khayran. daawadayaal, su-aalihii iyo tafsiirkii ka horreeyayba maanta halka ayay nooga egyihiin. ciddii ay dhaaftay barnaamijka isaga oo fuul ah oo dhammaystiran waxay dib ugu daalacan kartaa bejka ama youtube-ka uu masjidka sigiska uu ku leeyahay baraha bulshada ee youtube-ka ama facebook-ka. ciwaankiisana uu yahay masjidka sigiska islii nairobi. intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.